وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وقبان كرايا ووطني وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني كوقبان كرايا ووطني عقلي وعني كرامة وطية وقر علمي لو وقتي ولا سعداء ووطني ووطني اسمي ووطني Maliland waxa si habsami ah uga socota tartanka ololaha doorashooyinka Soomaaliland xisbiga mucaaradka wadani oo isagu lahaa maanta ololaha ayaa taageerayaasha uu wacdar ka dhigan magaalada Burco kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga wadani ayaa soo guuxdhaafiyay khayriyada weyn ee magaalada Burco waxaana dabaaldegga kala qayb galay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Hirsi Cali Haaji Hassan mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay taageerayaasha soo guuxdhaafiyay khayriyada magaalada Burco waxayna xukuumadda ugu baaqeen in la sii daayo saraakiil dhawaan lagu xidhiidhay gobolkan inta dheer oo ka tirsan xisbigaasi wada Allahu Akbar Allahu Akbar Muumiyo markay fundaraysteen waxay istaagay wadooyinkii waxay burburiyeen gaadiidkii waxa la xidhiidhaya madaxdii xisbiga wadani waxa lagu baaqayaa golaha gobolka Togdheer tiriyaa qaybta buliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si degdeg ah faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xirxiday sida sharci darrada haddaa haysaan taageeraha lumisaan mooyaane wallaahi idan midhoraydin xoogbaan ku nool siinaynaa inaan muraabbaa loo caga jublayn karin calima reexaan baan abar soo bixin karin fadal baan ka qaadan karin calima reexaan abarka yaan waqtigu inagaga lumin yaan waqtigu inagaga lumin hebshad waynagu si wanaagsan soo abaabulaa waynagu si wanaagsan soo habaynaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aad baan idinku abaryeynayaa waa mahadsantii hadyaaraantu ha dhacdo jeegaantu ha dhacdo jeegaanta iyo jaargaleyma xaqiiqa ku leh rasuulkeena iyo inagu dalamiyey barnaamijkii xisbiga kulliyaasa shirmay ee dadku ku qanacin waayey ee annaga ku qanacin waayey هذا الكلمة دي سريعة هالكلمة كيري يا هاي دي سكيلة مين يلي يا حقيقة هو حلقة دوري يا هونتا ما أنت سدح يا توما كبيسة سعودية رواني يا كل نوفمبر إن نعطي إن كوبا دلو إن نعطي إن نمط دورنا إني أدعو إني أدعو إني أدعو وترى أدعو ليست أنا وحر ما غري وحر لي هرسي ما أي أنتم كي خرامي يا في مجرد إلا منا كذا في مجرد sidoo kale siyaasiinta kala ah Muniir Axmed Ciqaal, Bashiir Xariir Xildhibaan Waabeeye iyo mas'uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga wadani kaga adkaan doono xisbiyada kale gobolka Togdheer. Muuse Fiixi waa ninka qul ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yiri la dhiin karee ee xamar ka tegay waa xog dhab ah oo aan been ahayn oo ay hayso Soomaaliland oo dhani walaalayaal ma ninka sarkaal u dirtay xamar ee uu siirkiisa arrimaha dibadda u dirtayba xamar doonaya mise ninka shacabka Soomaaliland taageeradiisa haysta oo xamar doonaya marka uu maari Cabdiraxmaan iraada dhiso cabdiraaci raxooray dhaga dooni maayo waxaynu ka doonaynaa inuu dalka isbedel ku sameeyo haddaba isbedelku waa maxay isbedelku waa inaad shaqahasha waaye in dariiqida la sameeyo waaye inaad caafimaad bilaasha yeesha waaye in laylku kuu jabo waaye in dollarku kuu jabo waaye inaad guursato waaye inaad guursato waaye ilaa jeer bilaash ayaa shaqo ay ku jabaan
maaragtay oo garoonka ka kici weyda oo oyda saddex baynu ku dhufanay kulmiyeen dabeedna waxay ka weyaan garoonkii walaba marka saddex gool laga dhaliyo wuxuu yidhaahaa war meesi iga qabo war ronaldo iga qabo iminka kulmiya wuxuu leeyahay war bircar iga qabo war berbera maxaa dhacay war ceer iga qabo war laasaadood laa ilaaha illa allah. Ugu dambeyntii hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane xirse cali xaaji xasan oo la hadlay taageerayaasha xisbiga wadani ayaa xisbiga kulmiye ku eedeeyey inay ku ololeynayaan hab qabyaalad iyo qabiilaysiya. Aad iyo aad baan ugu mahadsantii reer wadani sida u muujisay xuduudiina sida xisbiga ay isu barbar taagteen sida ugu helantiin inaa u odaysaan. Waxaan leeyahay wadani wuxuu doonayaa Soomaalilan barwaaqa ah oo loo siman yahay. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Soomaalilan qaybsan. Waa hadalku idin baan ku keenaya hadda u fiirso tana ugu keenay oo calaamad u ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keenay? Waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keenay dalka oo dhan oo giraana oo gacmaha haysaysta, waa laba gacmood iyagu, inana waa dalka oo dhan oo gacmaha haysaysta. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey, waxa uu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayna Soomaaliya, adigaa wada kulmiyo, kulmiyo adigaa wada. Inaad wada waxaa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalaytu halka kaga hadlay oo Soomaaliya noolaata lahaa Soomaaliyaan maqlay falaada rikoorkoodii daawada isma ogee falaada rikoorkoodii shalay dib u eega. Shebe Cumar Ismaan, Shebe Sheekeye, warbaahinta caalamiga ee Garaadag News, magaaladani Bro.